kulankan ayaa waxa uu gogol xaar u ahaa beelo ku dagaalamay deegaanka Iji oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana shir gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore idoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen wasiir ku xeenka wasaaradda beeraha waraabka xukuumadda Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhre iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac nabadoonada ka kala socday labada beelood ee dirirta u dhaxeysay ayaa waxay balan qaadeen in ay ka dhaween doonaan dib u heshiisiinta loo fidinayo beelaha walaalaha ee madmadowga uu ku soo kala dhex galay deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana macnaha mataqaana meesha ku sheegnay haddii nahay macnaha labada beelood odayaashii ka socotay ama beesha Xabaad ama beesha Kaboolo ina meeshaas macnaha mataqaana dib damba uu ka dhicin nimba macnaha tolkiisa oo macnaha mataqaana oo ka ballan qaaday inuu macnaha mataqaana xabad damba ay meeshaas ka dhicin haddaan ahay nabadoonkii beesha Kaboolo waxaan ballan qaaday in mar dambe ilmahayda ee tolkiyada in xabad damba ay xageeda ka dhicin ballantaas anaa qaaday xawaadana sidoo kaleenta odayaashii igala mid aheeda qaaday waxaan rumaa in la walaalowga shalay ala wada jirijiray shalay ala wada dhaqmi jiray dad diis aan nahay dibkan oo kale weligaayna nagama dhaadhicin maan macnaha mataqaana wax kastana xugun ilaahaykiis ayay ku dhacaan wixii dhacayna in laga daawo wasaasa loo baahan yahay dagaalna sidiisaba talooyin uu leeyahay maana yaba dhaal malaha waxaan idin karnaa baaqaas aan soo jeediyay ama soo jeediyayno ina macnaha mataqaana la isku badbaadiyo la kala nabad galo la kala fadhiisto bil soo qaada lagu jiraa bil soo qaadna in dhig la iska daadiyo shariicda ma qabto shirkan jiraad waxaa u qabannay walaalahayna ku dagaalamay Iji ahna Xawaadle iyo Kaboole ahna lama isdhex degan oo aan kala maarmin walaale ee wada dhaqmi jiray waxaa idin ka rabnaa walaalayaalow dilkiina waana dhibay dhaawaciina waana dhibay dagaalkiina waana dhibay markii ugu horeysana waxaan leenahay intee dhammaatay Allah u naxariisto soona lagu jira intee dhammaatay janna firdaws Allah geeyo inta noolna waxa leenahay Allah nabad yeelo waxa idin ku codsaneyna oo shirkan jiraad u qabannay walaalayaalow hadaa tihiin Xawaadle iyo Kaboole inuuna dagaal damba dhicin soddokii sano oo USC ahay oo cid walba ay dagaashay Xawaadle iyo Kaboole waa saddex deganaayeen weligoon dagaalkooda ma la maqlo hadda shaydaan aad ku dhaxbuubay in shaydaanka iska naartaan ilaahay ka cabsataan dagaal damba oo dhicin beerihiina soohine bartiina isku dhax jirto beertiina isku dhax taalo dad kale go'aaya ma idiino si kasto u dagaalantaan naf bila aadan aad dilaysaan ma ogi dad kale go'aamiyo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Jowhar.